تصيب مانتا كوم قيريسن هاي يبقى اي كل يراد مانتا اي فرحة دايدا لمسيو كوري كارا كدي مدوكر وافر سنو وهابين كاستا يا ماني كاستا وكمدا اي كوچرين مروغي ينحادين مانتا يا يوغو فرحسن ويحيس كوصو بحين هل كانو هايس جوز كلمبر افر اي مغالد مغدشو وبقلال والدين اسكو جرا بيال يسدو كلو يوين كواس او دلي عيدمدي سدو قرسودا لوو جي دلك التريا او يقادي دولدي هور اي حفيس كبنيدي والدين تاركان اسكو سو بحاي او مانتو وجويدو اي كموغت فرحدة اي سو دوويي سفر كمدحويني حسن شيخ محمود وكو جوغو دلك التريا هل كاسو كلو كلمي عيدمدي دلك لغا قادي يسوغن ولو كسوغن التريا سدو كلان لفلايو ان عيدمدا سي سدو قدق سيها بدان دلك لغو سيعليو كوبتوك تيفي او تاني مركو صوف بحاي قلوفك عيدان اي دولدي هوري اي سيدو قرصوني دا كو جيدي عيدا مدان دالك التريا بلاوضي باهين تا يور بحنا دا كو ايدان عيدا مداس ايا مركلا ماان تبوغتاي اسجو اسكلام برافر هالكاسي او بنا بحك دو مكوي هوري اي ماان تسكوي مادين والدين تا نالي عرورتاس والدين تا ماان تسكو صوبحاي قاركود اللين تا اي عشوهيين ايو كفر حسن سفر كمدحوين حشيق محمود وحا يريتشينا يان ان عرورتو دي اي دبلو مدوبان المهينا هو الجرني ماان تا امنتو سمدحوين حسن شيخ محمود مدحي سكر الله عقدقو يا المهينا انا رجينا انا المهينا الهي او نبطنا وكيني طور ما لديش المهاي بيو اللوائي لما شيئا نلال قولي ستة قادتي قول الباب مقديو لغو حري أفر سنو نقام مقناي ما انت وحان لان مدعوينها جمهوريدة فدرال كصوماليا مداني حس الشيخ محمود رسول سارة حمزة ما دابا عن بقر كودي أحيدات كميش التاقن وكيلنا كأحي سور دوادة المهاي يجي إلهي عذاب كايت كحوريو اللي مبادنا قلبي غيرنا اللي انتي كجرتا بنان كتبين فرحات بينو عدهاي وأنا أشاهدنا أولادنا كويتنا الله سبحانه وتعالى كوانا نمرة وين هي الرسول صلى الله عليه وسلم وأنا كوبا هادينا وسيرة
dalka wasiirka ahaada adinku madaxweynaha ka ahaada waa xukuumad adinku noo ahaada ummaddii arbadaas ilmihaas dad noo keentiin meel walba aanagaad ka difaacina wax walba oo jira waxaanu mahadcelinayaa ilaahay subxaana watacaala oo intaan isku keenay maantana farxadda isugu keenay ayaan u mahadcelinayaa mar labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladda federaalka soomaaliya ee wafdiga dhammaantood ka aaday dowladda eritareya ayaan u mahadcelinaynaa si farxadi ku dheehan tahay soo dhoweyn iyo sharaf leh ayaan ugu mahadcelinaynaa waxaan kale u mahadcelinaynaa idaacadihii wakhtiga dheer annagoo cabursan oo dhibaataysan nala soo qaatay oo hadalladeenna baahin jiray inay awlaadi naga maqantaha muujin jiray iyagana waa u mahadcelinaynaa iyo dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadatay waxaan kale u mahadcelinaynaa dowladda eritareya oo awlaaddeenna ay ku noolayd oo ay dhex joogtay awlaaddeenna ay ku noolayd in badan ay ku dhex noolaayeen oo maxaanku idhaahdaayay noo haysay inta hadda loo tegay noo haysay iyagana waa u mahadcelinaynaa waxaana ku boorinaynaa in ay isukaana soo raaciyaanoo waddanka ay si dhaqsaa ugu soo celiyaan ayaan ka rajaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walalkii badnaa waa naga baxay ilmahaygii baanu doonanay in naloo keeno madaxweynaha waxaanu ku dhiirigelinay inaanu ka iman wiilasha wiilasha maaralkooda ilaali madaxweyne mudana madaxweyne xasan sheekh wiilasha maaralkooda adigoo ilaalinaya intaasay ku sugayaan waa inaad noo soo kaxaysaa wiilashayadii waa inaadan ka imin ciidanka ciidanka ha maarol jabinina ciidanka maaralkii waa u soo kaxay annagana maaralkii baa noo dhismay haddaad ka timaadid maarol ma helan iyaguna ma helayaan mudana madaxweyne ha ka imin wiilasha ha ka iman wiilasha ha ka iman wiilasha mudana madaxweyne soo kaxay ciidanka saasaan kuugu ducaynaynaa guul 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 hambalyo hambalyo waan farxsanahay waan waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradii soomaaliyeed oo warkood iyo wacaalkood midna aan lahayn oo aan dhihi karo farmaajo inuu iibsaday wax kaloo aan ku tilmaami karo male marka in maantay ayagii la helo madaxweyne xasan sheekh boqolkiiba boqol waa ku mahadsan yahay waana soo dhoweynaynaa waana ku faraxsannahay xasan sheekh guulaysaan leenahay madaxweyne boqolkiiba boqol guulayso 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 shacabka soomaaliyeedna waa ku taageersan yihiin waana ku taageersannahay waxaana ku rajaynaynaa guul haddii la haydmo in dhallinyarada maantay la helaahina waxay ka tarjumaysaa in shalaynimo dadkii rajo ku noolka ah oo annagu aan ka midnaa inaan rajo ku nool aanahayn ilaa ilmaha iniga meel maana ku ogeyn maanta in la helo wejigoodii waxay noo tahay farxad waana ku faraxsannahay madaxweyne guulayso xanaad maxamed karame telefishinka goobjoog muqdisho